Welcome to a CSTV show. Iyo Damal Hotel ku yaalla Hargeysa, Somaliland. Waa maalin saddexaad ee Eid Ramadan 2022. Masha Allah, maanta nagu horreysay inaanu hoteelka tagno intii la furay. Dhawaan baa la furay, kulliba saad ogtihiin. So dadka xiiseynaya qaybta dalxiiska Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Masha Allah, hoteelo fara badan oo qurux badan way ku yaaliin magaalada, laakiin kan waa kii ugu dambeeyay cusbaa. So kulliba xayeysiisyadii soo wada aragteen. Dad fara badan waxaan ka arkay anigu social media hale maaha, kuma yaalla Hargeysa, waa Dubai. May waa Hargeysa, Masha Allah. Annaka maanta noogu horreysay inaanu tagno. Aad baan Masha Allah u enjoy garaynay. As a family baan u tagnay. Dhammaan caruurta aad bay uga heleen. Masha Allah, cuntadiisu heer sare ahayd. Qaybta buffet-ga ayaanu tagnay. So Masha Allah, aad bay cuntadiisu u tayo fiicnayd, nadaafadda. Absolutely. Heer sare aha. So we enjoyed it. So dadka xiiseynaya. Feedback inay ka helaan dadka tagay soo arkay. Cuntadiisa soo tijaabiyay. Anigu absolutely waan recommend garaynayaa waalidiin. Yani, saxaya choice-ka. So, insha Allah taga. So, daawada dalxiis fiican, insha Allah. Iyo daawasho fiican.